Allaha u naxariisto waxa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Soomaalida caanka ka ahaa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Haddaba halkan waxaan idin ku soo gudbin doonaa taariikh nololeedka marxuun Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheera Hadraawi waxa uu ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaalida. Waxa uu ahaa abwaan ku caan baxay curinta heesaha iyo gabayada. Maxamed waxa uu ku dhashay magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco sanadku markuu ahaa 1943. Waxa uu ka dhashay qoys faqiir ah oo ka kooban 9 caruur ah, 1 gabadh iyo 8 wiil. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi markii uu 10 jir ahaa waxa uu aaday dalka Yemen isagoo waqtiga laga bilaabo la noolaa adeerkii. Halkaas ayuu ka galay dugsiga iyadoo magaca uu ku caan baxay ee Hadraawi uu halkaasi uga baxay. Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay magacu inuu asal ahaan ahaa Abu Hadra oo uu macalinkii dugsigu bixiyey maadaama uu ahaa nin ardayda aad ugu sheekeeya misana ka qosliya. Markii uu dugsiga ka baxayna waxa uu macalin ka noqday mid ka mid a dugsiyada hoose ee dalkaasi Yemen. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay gobollada waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, Hadraawi Yemen ayuu ka soo tegay isagoo dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo, gaar ahaana magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi mar kale noloshiisa ka bilaabay. Wuxuu ku biiray jaamacadda ummadda ka qalin jabiyey oo isla iyada ayuu bare ka noqday, iyadoo ay barbar socotay inuu la shaqaynayay wasaaradda warfaafinta iyo raadiyo Muqdisho. Hadraawi oo maanta geeriyooday waxa uu noqday gabyaa iyo heese curiye caan ka ah bulshada dhexdeeda. Waxa uu ahaa nin aad uga soo horjeeda maamulkii milatariga ahaa ee uu majaraha u hayay Jeneraal Maxamed Siyaad Barre, heeso iyo gabayo ka soo horjeeda maamulka dalka oo uu tiriyey darteed ayaa sababtay in xabsiga loo taxaabo. Waxaana lagu xidhay magaalada Qansax Dheere oo ah magaalo 90 kiiloomitir dhanka koonfur galbeed ka jirta magaalo madaxda gobolka Bay ee Baydhabo, wuxuuna xabsiga ku jiray ilaa 5 sannadood laga soo bilaabo 1973 ilaa 1987. Hadraawi markii uu xabsiga ka baxay waxa uu ka mid noqday Akaadimiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Xilliyadii bilowgii burburka iyo dagaaladii sokeeya, Hadraawi waxa uu aaday Ingiriiska isagoo kadibna safarro ku maray inta badan wadamada Yurub iyo Mareykankaba. Waxa uu ka qayb galay xaflado fareed oo lagu dhigayay wadamadaasi. 1999 Hadraawi waxa uu ku laabtay Hargeysa. Heesaha ugu caansan ee lagu xasuusto Hadraawi waxaa ka mid ahaa Beled Weyn oo uu qaado fanaanka Xasan Aadan Samatar, Hooyo oo uu qaaday Allaha u naxariistay fanaankii lagu magacaabi jiray Boqorka Codka Maxamed Suleyman Tubeec. Waxaa kaloo heesihiisa ka mid ahaa Jacayl Dhiigma Lagu Qoray oo iyaduna ay qaaday Allaha u naxariistay Boqoradii Codka Xaliima Khaliif Magool. Suleekha oo uu qaaday Allaha u naxariistay fanaankii Maxamed Nuur Griig iyo kuwo kale oo badan. Qaar ka mid ahaa heesihii uu sameeyey waxaa lagu turjumay luuqado kale. Gabayadiisana waxaa ka mid ahaa Gudgude, Daalalay, Dabahuwan oo ah gabay aad u dheer kana kooban ilaa 803 tuduc ama beyd, silsiladii Siinley oo uu qayb ka ahaa iyo kuwo kale oo badan. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sanadkii 2012 waxa uu ku guulaystay abaalmarinta Prince Clive Fund oo uu ku mutaystay gabayada iyo heesaha waxtarka u leh bulshada ee uu sameeyey Hadraawi. Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi maanta ayuu ku geeriyooday Hargeysa, gaar ahaana dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa.